meeshan waxaan ku arkay ceel. ceelkan biyaha afku maraa, sidoo kale waxay ka buuxaan. waa meel ka raba wiliya maar soo dhacday sanad ka hor, almost sanad ka hor meeshan waan imaanay. laakiin markaan imaanay biyahan hadda ku jiro kumaysan jiray. biyahan waxaa dhigay roobkii hadda hayb dhowaanahan da'ayay bishan hadda aan ku jirno. meeshan waxaa la yidhahdaa buuq, almost waxa waaye dadka waqtiyada fursadda ay helaan oo kale meeshan imaano waaye. waa meel jawigeeda degan yahay, wada caws ah, jawigeeda degan yahay, bulshada inta badana intay galabkii timaadaa. marka waan imaanay intaysan dadka imaanin ka hor si aan xoogaabal u ogaano inay weli biyihii ay ku jiraan. in kale waxaa moodaa inaa koornahaas ilaa iyo dhinacaasoona waxaa moodaa inuu biyihii ku jiraan weli, sidii ay ugu jiraan. marka almost waxaa laga yaabaa dhowr kaloo bilood inay kusii jiraan. gaaliska arag, xoolihii aad joogo, daanyartii aad imaato, bulshada aad joogto, annagii aad joogno, marka waa caadi maaha. maasha allah, waa meel qurux badan, waqti lagu qaato, dadka inta badan yimaadaan, anigana waa jeclaa meelahaas aan ogolaa. marka ku soo dhawaada buu halkaas. mararka qaar dhagaxaas ma ujeedaa, iyo geedkaas biyaha way ka shisham dhinacaas kale ka higeen. roobka markuu yimaaday ilaa intay soo gaareen meelahan uu yimaaday, meelahan uu ka laabtay. ka waran dhulka intaas le'eg oo biyo fadhiyo. halkaas waxa waaye dadaa fadhiya ayagana. meeshan buuqaa la yidhaahdaa, waa meel aad u qurux badan, indhahana ku roon, indhahana u roon in ay maxay layidhahdaa bulshada badanaa ay yimaadaan. anagana dadkaasaan ka mid nahay. casrow, meeshan maxaa ka leedahay saxiixow? waa u sheegay dadka in buuq la yidhaahdo, maxaa kaloo akhbaar naga sii kartaa adiga xantaan? meeshan buuq baa la yidhaahdaa, waa meesha loosoo dalxiistaga buuq. maxaa buuq loogu bixiyay saxiixow? buuq magaca waxaa loogu bixiyay waa il iska burqato waayo, biyahanba lagama waayada. sidaas lagu bixiyay biyahan ilaa meeqa biloodo kale ku jiri karaan? sa meelahaas amri ku jiraa. adiga hadda ma waxaa u timid inaad soo ogaatid mase si kala u meeshaan hawo meel lagu qaato way tahay horta kureysha. been maaha, meeshan waa meel wanaagsan waaye in lagu qaato jawi qabow oo degan oo aad u degan. leerta ka soo dhacaysa xaggaas intaa ka dareemay si waxay kugu imaanay mukeefkii o haydoo fuurinayso war xagga jooga i yeenaya mayna naacdu ku hayaa. marka intaa joogaynaa intii xoogaaya waxaan rabnaa ilaa iyo xoogaa inaan inta sii joogno. marka si aan usoo joogno waxaan ku qasbannahay inaan socono. marka sidoo kale waxyaabaha meeshan looga faa'iidaysto waxaa ka mid a caws badan aa ka dhasho meeshan. markuu cawska badan uu ka dhasho waxaa fursad ku helo xoolaha magaalada uga yimaadaan. soo sidoo ma xoolaha way ka faa'iidaystaan soo ma? dadkana way soo raacaan. marka wax muhiim ah meel kasta laakiin gududaa ka wada gududkan ma fahmi maxaa waaye gududkan ceelal waa ceelal dadka biyaha ka caba maya sidaan waayaba cabaar haddii la faago biyaaba kasoo baxayaba kaashan kaashan waaye dadkan oo kale wuu duugan soomaa. marka waa waqti hore waa la isticmaali jiray mase daama waqti hore la isticmaali jiray hadda kale waa isticmaala halkaas waa xilliga mataqaanaa biyaha wuxuu keydiyaa xilliga mataqaanaa jiidaalka mid kale waxaa jira sigaar
anyway xoolaha lagu siiyaa wadaantaasaa loo soo qaadaa kadib halkaana loogu ridaa halkan loogu shubaa halkaasay ka cabayaan ayagana marka haradayna halkaanay taallaa marka waxaa fududaynaya in ceelkan uu buuxsamo waxay tahay maadaama haradaas ay buuxdo marka ceelkan sidaas ku buuxsama xilliyadan oo kale waxaa jira shimbaro yimaado oo ka yimaada dhul aan weli roob ka dayn halkaanay yimaadaan boolo iyo shimbiro nuuc kale iyo galabkii meesha dhan wada shimbiray noqonaya marka insha allah waxaan ka samayn doonaa muuqaal kale meeshan keliya iyo shimbiraheeda iyo jadwalka nidaamka sidii macnaha ay u fahay marka macno wanaagsan chao.